مدحونا قرن كاسومالي لامدان احمد محمد محمود سيلانيو ايا ساكا فدي وذاكرا ويشن مدنيا شلبدا اقل قولي اي كورتي دي وكلا دا سمار كانا كفرمي حارونتا اقل كبارلمان كاسومالي لان كورتي دي نقولا كميدا هشيس حكومة دي سولاكا شد دولة دي مارات كي سمار كانا كسرايسا انسا ليق من التري اي كاسمايستان مقالة دا بربرا اي حارونتا قوبل كساحل فردیگانی آوشر گودومینه گودومی ها قل کاودیاش گورتی دسمالی لان سلیبان محمود دادن کنان سو حضرم بقول یه تدبیه فرت مدنی آکامی دا مدنیاش او کوبسدان لبدا قل گله گورتی دی وکیل دا ایا وحبر بلو کلان کنی با فلی سمر کنه دل دگرهاند کدوجن او عدهو حلبان دی فردیگ گوچو کوها شر گودومی فردیگان آن گودومی ها قل کگورتی دسمالی لان سلیبان محمود دادن وای وحمان تین رچوگا مدحويني قرنك وحين وجدي انو كهضوه الرب بريان با تلقون بلوكو هداك انتا سيكا ديبوحو قدوميهو كسو دوي مدحوينها سومالي لان مدنى احمد محمد محمود سيلانيو ازوغو نبار بلو قدا قلي هشيسك حكومة دي سولاقا جي دولة دي مانات كيكو هدن انسا ليق ملتاري لغاسم يمقالة دبربري حرونتا قبل كساحل waxaan si qoto dheer u dul istaagay madaxweynuhu ajandiyasha muggale ee ku duugan isla heshiiska si isagoona duray siyaasiyiinta imdooyinka laga soo gudbay si weyn uga deerinay heshiiska انتا كدب مدحوينه وحو همبلي مدحوينها عصب ادالك صوماليا محمد عبد الله فرماتو وحو شعبي قرية صومالي لان قنانت كي مدحوينها قران كوكو باقين اي اقر مدان ولا لهو ذا تباليسان احلي قنابانا حباسان اي كودفتين اي كودقان ديگانا درير قراغا انتا سيكا ديبشر قدوميه فرديقا انا قدوميها اقل كوضياشي قورتدا سليبان محمود آدن ايا لوريكي ميكرفونكا ازوغو مدانياشي فرديقا قوبتوغا كواها كور قريين اي ديگيسان دونان خود بدا كوتا علو قاهشيس كن يسدو كالي فايدوين كالاقا دحلي كرو عدي وهير كالو وهي چيدي نيان بويدي وزيرا كاترسان حكومة دا وزير كدولستا هودا يقاديد كإركا سومالي لان فرحان آدن حيب ايا بربلو قاتي ميكروفونكا إسوغو مدانياشي فرديقا كسو حادريس قطر دير اوغو شرحي اجندها قاران دي كليين سيان بقاد كيشيس لالقالو دولو دي مارات كوكو سلايسان سالديقا ملاتري إلاقا سميني بربرا إسوغو نمد مد وفافاي قضبو تلمامي اند حلقال ونقن دونان برشد سومالي لان إذا مركانا لقا دحلي كروه اوكو دوغن سلايشيس كودهيسا مدير الشرطة
kaabayaal dhaqaale ah ee laga hirgeliyo madaarka iyo dekedda barbaran dekedda waxay noqonaysaa hanti qaran qodobka lixaad kirada iyo faa'iidooyinka saldhigga ba saldhigga milatariga kubadda jamhuuriyadda soomaaliya waxay ka bixin waxay ku bixinaysaa hab kira ta kirada ku waajibta saldhigga muddadan oo waafaqsan nidaamka heshiisyada dabeecadda loo kale leh waxaana ka hor intaan wasiirku bilaabin khudbadiisa mudanayaashii fadhiga ka soo xadray loo qaybiyey nuqulo ka mid ah heshiiska Soomaaliland kula gashay dowladda Imaaraadka in saldhig ay kaga samaysato magaalada Berbera iyo waxyaabaha la isdhaafsan doono. Mudanayaal ku abtirsada xisbiga mucaaradka wadani islamarkaana ka tirsan aqalka wakiilada ayaa barbilow ku gacansayday isla heshiiska. waxaana intaa kadib si qurxoon u sii bilaabay jawigii gudaha golaha Saleeban Maxamuud Aadan shir guddoomihii fadhigan waxa uu sii hambaqaaday fadhiga isagoona mudanayaasha u soo jeediyey in cod gacantaaga la gelin doono in heshiiska la meel mariyo iyo in la diido cod baan u qaadayna 144 mudane oo ka mid ah mudanayaashii goobjooga ku ahaa fadhiga ayaa cod aqlabiyada markiiba gacanta ugu taagay in la meel mariyo soojeedintii waxaa ogolaaday 144 waxaa diiday halbaa diiday halna waa ka amusay annama odaynin sidaasuu ku ansaxay talbadigan caadi ahayna waa inoo xidhay mudanayaal ka tirsan golaha odayaasha ee guurtida islamarkaana uu ka mid ah mudanaha ugu daada weyn labada aqalgule ee guurtida iyo wakiilada xaaji cabdikariin xuseen xaaji cabdi waraabe ayaa la hadlay warbaahinta waa qoladii ugu horreysa imaaraadka calankoodu hal jiro boqorkoodu hal jiro odhisnaaye waa la saaxiibaynaa waa soo dhoweynaynaa wadlahaanu ku soo dhoweynaynaa dhanka kalena cismaan cabdilaahi saxardiid cadaani wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somaliland anaafiinka guud ee xukuumadda ayaa warfidyanka kula hadlay xarunta qasiga madaxtooyada somaliland isagoona bogaadiyey tallaabada ay qaadeen mudanayaasha labada aqalgole ee guurtida iyo wakiilada waa u mahadnaqayaa labada gole ee jamhuuriyadda somaliland golaha wakiilada iyo golaha guurtida jamhuuriyadda somaliland oo si aqlabiyada oo aan runtii hore loo arag ku ansixiyey saldhigga Berbera oo ay ugu jirto faa'iidooyin fara badan maxaa ku dhahdaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa maalin weyn waxaa intaa kadib iyaguna dareenkooda cabiray warbaahintana gudaha hargeysa kula hadlay guddoomiyaha aqalka wakiilada oo isaga laftirkiisu ka baxay fadhigii saaka iyo mudanayaal kale oo ku abtirsada xisbiga uu hoggaamiyo ee wadani fadhiga wadajirka codsiga madaxweynaha xukuumaddu waxa jira heshiis baan keenaynaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu heshiis lama gelin waxaa cadaaday warkii wasiirka arrimaha dibadda broshuur baa la keenay bahayaan yar xayeysiiska ay maaragtay hay-adaha yar waxay siiyo dukaamada iyo buweka weligay isma lahayn Soomaaliland oo maxay ahayd dowladdiisii aad barre dhulka jiijiiday haddana Soomaaliland baa iyadu dhulka isjiijiidi oo odayaasha xuseen ismaaciil iyo xildhibaanadii watay habeenna kuma seex xisbiga dhigooday u cid ayaa dhankiisa aragtiyan soo dhaweeyey heshiis kastoo xukuumaddu la gasho shirkado shisheeye sidoo kale dowlado shisheeye oo manfaca ay ka dhaxli karaan bulshada Soomaaliland cabdinaasir yuusuf qodax ku xigeenka xogeyaha guud ahna ku simaha xogeyaha ayaa warfidiyanka sidaa u sheegay marka koobaad runtii waanu soo dhaweynaynaa heshiis walba oo dalkan iyo dadkan u dan ah oo runtii inoo soo jiidaya dunida inoo soo jiidaya saaxiibtinimo saaxiibi cusub iyo muxuu ahaayey xidh wanaagsan oo cusub ka xisbi cud ahaan waanu soo dhoweynaynaa waanu taageerinaa heshiis kasta oo dalkan iyo dadkan iyo ummaddan runtii da horumar iyo barare waxaana sidaasi ku dhaqan galay islamarkaana cod aqlabiyada kaga gudbay labada aqalgole ee guurtida iyo wakiilada oo wada jira heshiiska xukuumaddu la gashay dalka Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa saldhigga military oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable magaalada Hargeysa.